madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaabilay hogamiyayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye oo dalka u yimi la wareegista maxaabiis madaxweynuhu hore u cafiyey qoraal lagu daabacay bogga barta bulshada ee facebook ee xafiiska afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa u dhignayd sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa xalay qaabilay wafdi madax dhaqameed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka ee beelaha hawiye mudane maxamed xasan xaad kulankan uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameed ka socda beelaha hawiye ayaa sida lagu sheegay qoraalka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland ka qabsoomay xalay xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland bahda dhaqanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay cafiska uu fidiyay 19 maxbuus oo burcad badeednimo u xidhna kuwaas oo laga soo wareejiyey dalka Seychelles isla markaana uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey madax dhaqameedka beelaha hawiye ayaa maantaba u ambabaxay dalkoodii hooye ee Soomaaliya iyaga oo hogaaminaya 19 maxbuus ee uu madaxweynuhu cafiska ku sii daayay kuwaas oo muddo 9 sano ah ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa xabiista waa aragtaan iyagoo yaryar baa naloo keeno dhalinyaro ah dhaqan celin baanu ku samaynay qaar badan baa farsamooyin bartay waa wada xaafid alqur'aan iminka waa ragga aragtaan quruxdooda tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo gobolkiisii uu ku shaqaysto maanta wuu leeyahay kula wareegnay oo inagu wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiis tiradoodu la agtahay 19 maxbuus runtii waan uga mahadcelinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo madaxweynuhu horkacayo aad aan uga mahadcelinaynaa xalayntana saasaanu maarta uga mahadcelinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa goliisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Soomaaliland iyo shacabkeedaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliland inaan uga mahadcelinno maxaabiistan aan maantay airborka aan ka wada duulayno siindayntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey waxaa farxad noo ah maanta in 19 ka mid a maxaabiista ku xidhneed xabsiga Hargeysa muddo 9 sanadooda ay saaka ka ambabaxayaan airbootka insha allah waan rajaynaynaa inay naba tagaan deegaankoodii galmudug waxay ka tegi doonaan magaalada Gaalkacyo galmudug ayay maanta ka tegi doonaan haddii alla idmo waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Soomaalilandba sida ay ugu dhiiradeen maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen xukuumado badanna ay soo mareen runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan uga mahadcelinaynaa iyada oo uu sii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada mudane cabdiwaaxid cabdilqaadir cabdiraxmaan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland halkaasaan ku sii sagootiyeyno maxaabiistii madaxweynuhu cafiyey reer galmudug iyadoo ay sidoo kale joogaan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxaabiista odayaasha reer Muqdisho ugu horeeyo guddoomiye maxamed xasan xaadi iyo odayaasha kale la socday sultaan mustafa maxamuud awseed runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aan maanta halkan ku sii ambabixino waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo gartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo warjiriyay Seychelles ee burcad badeenimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey qiimo iyo sharaf gaar ah runtii noo tahay kulanka xalay ayaa waxa madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro taliyayaal iyo xeer ilaaliyaha qaranka axmed maxamuud yuusuf telefishin kasaab hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.